tartamada horyaalada Yurub ayaa socda, iyadoo habeenkii xalay iska hor yimaadeen kooxo badan. Haddii aynu ka horeyno Ingiriiska, Everton iyo Manchester United ayaa iska hor yimid, iyadoo Everton ay ku badisay hal gool iyo eber. Arsenal iyo Brighton ayaa wada ciyaaray, iyadoo Brighton ay ku badisay laba gool iyo hal. Southampton iyo Chelsea ayaa ku badisay lix gool iyo eber. Watford iyo Leeds United ayaa wada ciyaaray, iyadoo Leeds United ay ku badisay laba gool iyo eber. Tottenham iyo Aston Villa ayaa wada ciyaaray, iyadoo Tottenham ay ku badisay afar gool iyo eber. Dhinaca Spain, Real Madrid iyo Getafe ayaa wada ciyaaray, Real Madrid waxay ku badisay laba gool iyo eber. Atlantico Madrid iyo Mallorca ayaa wada ciyaaray, iyadoo Mallorca ay ku badisay hal gool iyo eber. Atlantic Bilbao iyo Villarreal ayaa wada ciyaaray, iyadoo ciyaartaas ay ku soo dhammaatay barbaro hal iyo hala. Dhinaca Talyaaniga, Juventus iyo Cagliari ayaa wada ciyaaray, iyadoo Juventus ay ku badisay laba gool iyo hal. Sidoo kale Talyaaniga waxaa wada ciyaaray Inter Milan iyo Hellas Verona, iyadoo ciyaartaasna ay ku soo dhammaatay Inter Milan oo ku badisay laba gool iyo eber.